بسم الله الرحمن الرحيم دمانتين واد السلامي أصحاب تيدا أردن سومالي أردن انت سماها جعل مركو وري سبحا نكو سلامي سلامة إسلامك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته لبقى ضب بان ربي إنان أصوى قلي وان ربي إنان أبديت قريو دمان شعب الصومالي ده من قصي جوغان خاصة ذاتك الدقان جيجيغا نسيا الله سعوتين معلمي هادا ودن بيهي نوحان كو جرهي هاول عدق او كو ساب سنايد مسير كمقالة جيجيغا او معرك تي نكاهل ليندي قراد عمر دول انو يهي the right choice een taa dadko dhan baa aaminsan een xaaladda hadda ka jirta marka update baan ka siinayaa een markii aan waxyaabo badan fiirinay een la tashanay een odayaashii garaadkii iyo salaadiintii odayaashii kale iyo guurtidii reejigjiga iyo odayaashii jidwaab een waxaa dhammaan la isku raacay oo la go'aansaday in kow walaalkeen dayib oo loo magacaabay meeyarka magaalada jigjiga in aynu si buuxda u garab istaagno oo fully endorsed marka ugu horeysa dayib waa nin aan aqaano oo runtii waayadan dambe oo dhan ka shaqaynayay hay-adda lanqeyrta cas oo samafala ahaa markii hore maanaan ogeyn cidda lasoo magacaabayay laakiin markaan aragnay waxyaabo badanna aan fiirinay waxaan go'aansanay haddaan nahay reer dulmadiid iyo dadkii stakeholderska ahaa in aan fully endorse garayno meyarka cusub lana shaqayno garab istaagno walaalkeen dayib garaadkiina uu tanaasul sameeyo oo runtii ah tanaasul loo sameynayo dadka dartii arrinkaasi waxaan filayaa in uu win-win situation uu yahay labada dhinacba walaalkeen cumar dool
aad iyo aad buu u soo halgamay, waa garaadkeennii, waa guddoomiyihii dulmadiid. Arrin runtii aan u aragnay inuu khalad yahay oo lagu apply gareeyey dowladdan cusub ee hadda Mustafa uu ka yahay madaxweynaha, oo aan tii hore aan qaban jirin, baa runtii si khaldan loo adeegsaday. Markii aan aragnay culaysyadii lasoo saaray dowladda, markaan ismaqallay madaxdii ugu sarreysay ee deegaanka, waxaan garannay in ay dantu ku jirto si nabadgelyo ah garaad cumar in uu ugu wareejiyo xilka walaalkii oo ah dayid. Ka wareejinaya iyo ka lagu wareejinaya waa laba noo walaalo ah, waa laba nin oo maaragtay labaduba ka soo jeeda deegaankaas jigjiga. Marka waa yacnii hadafkii guud ee aan lahayn ee reer dulmadiid ee ahaa dib curashada in maaragtay laga noqdo, tii way hirgashay. Ninka loo magacaabayna waa nin reer jigjiga, waa nin magaalada ku dhashay, u dhashay. Therefore waan totally 100% waan garab taagannahay. Waxa kale oo aan rabaa, waxoogaa communication breakdown baa dhacay, si aad la socotaan dulmadiid waa stakeholderskii maaragtay nidaamkan cusub keenay buu ka mid yahay, qayb ka ahaa. Waxaanu markaa ku leenahay stakeholders baan nahay, markaa walaalkeen Mustafa iyo khaasatan aniga. Waxoogaa yar communication breakdown baa jiray, oo runtii ballanta ahayd in wax kastoo dhaca garaad cumar meeshaas joogistiisu inay tahay necessary. Taas annagoo ka duulayna waxoogaa maaragtay shalay iyo daraad saad arkayseen, waxoogaa waxaa jiray in aan arrinkaa ka hor nimid. Laakiin markaan waxyaaba badan fiirinay, markaan fiirinay dowladdan curdunka ah inagu aynu maaragtay leenahay, markaan fiirinay Mustafa in uu arrinkaa ka dadaalay, aan ogaanay inuu ka dadaalay runtii, laakiin lagu khasbay oo khasab markii aan ku leeyahay ma aha, you have to do that lama odhan, laakiin sharcigu meel uu ka maro uu waayey. Taana aan soo xaqiijinay markii horena aan islahayn ma khusayso maaragtay municipality-ga. Haddana waxaan caddeyma naloo soo diray ah anything or nomination, khaasatan councilka jigjiga oo kale oo u dhigmaa la yidhi councilka Dirdhabo ama councilka Adsaaba inuu noqday maaragtay mid laga gudbi kari waayey. Taasina waa sidaa weeye, oo waxoogaa cudurdaar baan ka bixinayaa maaragtay communication breakdown kaa dhacay. Mustafa waa madaxweyneheennii, waa wiilkeennii, waanan garab taagannahay 100%. Kursigaasna inagu inoo hayaa haddaan nahay reer dulmadiid iyo Soomaaliya oo dhan. Waa dowladda curdunka ee hadda dhalatay. Maanta saynu arkaynay wuxuu runtii tallaabo geesinimo leh ayuu qaaday, oo maaragtay heshiisiinta dadka Soomaalida iyo Oromada ah, arrinkaas oo ahaa arrin aan projectigeennii ka mid ahaa oon kasoo shaqaynaynay in colaadihii Cabdiilay iyo kooxdii Tigreeg ahayd ay maaragtay ay meesha dhigeen, in yacnii si comprehensive ah oo walaalnimo ay ku jirto aan ummadda Oromada iyo ummadda Soomaalida loo heshiisiin lahaa. Aad baan ugu farxay markaan arkay Brother Jawaar Maxamed iyo President Mustafa oo runtii gacmahaas haysto Dirdhabo kasoo wada degay shacabkii Soomaalida iyo Oromadana meel kula wada hadlay. Arrinkaas subaxii hore aan kasoo hadlay, waana ugu hambalyeeyey madaxweynaha hawsha fiican u qabtay. Sidaan hore u sheegnay, madaxweynuhu hawl fiican markuu qabto waan ku taageeraynaa, garabkiisaan taagannahay. Haddii aan khalad aragnana waan u sheegaynaa, isaguna raalli ayuu ka yahay in maaragtay wixii constructive ah, si constructive ah loo saxo wixii khalad ee jira. Dadku waa dad wada dhashay, waa dad ehel ah, waa laba nin, waa wiil iyo walaalkii un weeye Mustafa iyo aniga. Hadda markii laysu eego, waxaan nahay dad wada dhashay.
waxaan baraha bulshada ku arkay shalay iyo daraad iyo nin aan filayo magaciisa in la yidhaahdo Roble no aan Faisal Cabdi Roble oo runtii abti loo yahay oo si khaldan u sheegaya lahaanshaha ceelka jigjiga iyo yacnii arrimaha noocaasoo ka hadlaya. Horta Faisal waxaan u sheegaynaa kow, Mustafaha uu rabo inuu naga xigsado annagaa wada dhalannay. Mustafa waa nin aad arkaya, waa nin yacnii runtii aan wada dhalannay, soo wada halgannay, stakeholders aan wada nahay. Therefore Mustafa waa khadar, khadarro waa Mustafa, inaad taa u ogaatid baa loo baahan yahay. Dhalashaduna dee ma go-do runtii, lahaanshaha jigjigana Mustafa boqolkiiba boqol kaaga dhow. Waa laga yaabaa tuulo ku dhow jigjiga inaad degan tihiin, laakiin lahaanshaheedu waa magaalo Soomaaliyeed kow. Haddii la yidhaahdo reer iyo qabiilna, runtii he is the owner. Marka taana inaad maaragtay inaad ula socotaan baan rabnaa, oo runtii ninkaasi uu ka been sheegayey lahaanshaha jigjiga wuxuu lahaa xabashi baa laga dooran jiray iyo wax noocaasa. Xabashi baad sheegaysaa ee wixii la doono haddii laga doorto ciddii iska leh unbaa iska leh ceelkaas. Waa ceelkii uu wiilwaalu ka gabiyey, waxba ku dheeraan maayo. Runtii uu yidhi afar nin waxeed cuntaa hadh isu soo taagtay wey. Taasi iyadu waa taana intaasaan kaga gudbayaa. Isagoo weliba waxaan arkayay si khaldan rag khiyaar ah oo Faarax Macalin ay ka mid yihiin iyagana wax ka sheegaya. Ninkaas Cabdi Faisal Cabdi Roble la yidhaahdo wuxuu kabaqaad weyn u ahaa Cabdiilay, oo runtii intii ummadda la gumaadayey uu kabaha u siday, madaxa u siday. Marka inuu maanta ka hadlo yacni jigjiga lahaanshaheeda iyo aniga iyo Mustafa waxa noo dhexeeyey iyo inuu soo dhexgalo waa arrin runtii aanu boos ugaga bannaana odhan karaa. Taasi waa taas dadkii Soomaalida ahaa ee maaragtay deegaankaa deganaana waxaan leenahay xuquuqdoodii oo buuxda waa in la siiyo, khaasatan reerka la yidhaahdo Jaarso oo runtii ah dad maaragtay Soomaali ah aan wada dhalannay, aan wax wada leenahay, oo maaragtay loo xuquuqdoodii laga duudsiiyey, marka iyagana in xuquuqdoodii la siiyo. Taasina waa sidaasaan kaga gudbayaa. Waxaan leenahay dadkii dhalinyartii jigjiga million marchkii aan sheegaynay, jinkii aan lahayn, jinka arrinkii kabtanka ahaa ee jigjiga jinka iyo jidwa qaday ku dagaalamaa jinka caraaba, jinkii waxaan leenahay acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Dagaalkiina waxaan leenahay jinow meeshaadi naga joog, waanu arrinkii waa laga heshiiyey, waa la iska xaashaday, waa maaragtay waxay ku dhammaatay si sharaf leh. Odayaashii garaadkii iyo salaadiintii ayaa gacanta ku haya, insha allah beritoolana si sharaf leh walaalkeen dayib in xilka loogu wareejiyo ayaan insha allah rajaynaynaa. Marka waxaan leenahay ilaahay xilkaa kuu fududeeyo. Ummaddii Soomaaliyeed iyo reer jigjiga waxay kaaga fadhiyaan, jigjiga wixii ka baaqday iyo wixii ka ba-ayba inaad maaragtay saxdo oo aad maaragtay ummaddii sharafteedii iyo karaamadeedii dayib aad soo celiso. Garaadkana ilaahay wax khayr qaba uu kale ugu bedelo. Maaragtay Soomaali haddaynu nahay dad wada dhashay oo ehelaynu kulligeen nahay, in gacmaha la iswada qabsado lagana maaragtay sometimes haddii uu waxoogaa uu yar yimaado maaragtay isqabasho, yacni markii la shaqeynayo ayay ku timaadaa isqabasho. Runtii dad stakeholders hawl wada lahna waxaa imaanaysa halkan waxbaa ka saxmay iyo waxbaa ka khaldamay. Marka arrinkaasi waan saxnay, wax dhib oo ka jiraana ma jiro. Waana u mahadcelinaynaa dadkii ka shaqeeyay hawshaas. Waxaan rajaynaynaa in insha allah hawlo badan oo kalaan qabanno, dowladdana wixii khaladana aynu ka qabanno, wixii saxana aan ku taageerno, walaalkeenna aan Mustafana aan u heelino,
سحر أنا وجهي لأنه خلط كان عن أمارتي أنه وجهي لأنه عنده أنا وحاسس بخلط أمارتي هلا أمارتي هلا جن قضاء تأمكن فرح سنة هاي بقول شيء رهورنا وكو عليه وحويان خلط كان مركي لور شيء جو وأنا قاعدنا يوي ما عبدي له يوكلا أو شلا يا مدرها خدر مركو صوغ على اللايف كا يعني ريركي ريري هي جدوا قهاي جيجيت جناو دنكور حلا جو دكورة ودنا يو كلام معها ونن وحبرتي مسكح فرن أو إهل أوي مركا تانا إنا تسوى وقتان عدي ربتين إذا حد يذكر في هذه السنة أي معركة أي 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 أهر جلينين هؤلاء ذا دد بدن وحن أركي يسي خلدن رنتي وترجمة يا هذا الله ذا إذا وحن لنا هاي أنا وحن لا هاي هذا الله ذا إذا هرت كو ولقيت أنا جو قف بلا آدم أفلق الدين هي أما فيديو هالنقطة ما مش دونه هالنقطة أو معركة جاي فين هي الله معركة يو نمبر 2 قار بدن با وحي سوق جليين ان ان يعني دد خضر او ان لف نعبي هي اما هير اوغادين ونعبي هي ور اوغادين وا تولكاي انيغا اوغادين ان او ان لف نو وا ويلشيني او هلغن سو غلاي ويهي او مدة دهر هلغن كو سو جيري حقنا وأوليهن مجالا أي ربان إن حفيز كفرتان رجيك الصومالي ذا وهاي وادت الصومالية أرمي كم فرنا يا حفيز إن ماشى اللي ده هذا إن أمارنا كم فرنا يا ملكنا كم فرنا يا وح كفرنا يا مجالوين كصومالي ذا أي دقينهين أردن تيجي أي كوجرتو أي كوجرتو حادو أي كوجرتو ماش الله لي ماش ربان جودي أي كوجرتو أي حفيز كفرنا يا سحرنا وأتر تميان عدك مركا أي نقطة هدي إلهي كرها النقطة هدي عزك يقول إنسان نوادد ولا عليه هنا إن يصير خير لأمتك هو جاميان بن رجينا هدي عدك لو يقول إنسان أيضا إن يصير سوك على يكون عن أو ماركت أي كل نقطة عن با ماركت يجينا لو بهني مركا إن وحن ربع إن أركاس أن كلير قريو أو ماركت ولا تنمو يو احترام iy sharaf oo in la faano hayna mooyay ay san jirin wax cadaawada ama wax kale oo ma artay si kale loo sheegay een waan ku celinayaa waa dad aan wada dhalanay oo ehelnahay cid Soomaali ah oo naga xigtay ma jirto Faisal Cabdiroobla laha khadar ba miiska u garaacay Mustafa Mustafa waa walaalkay weeye miiskan waan u garaaci kara een meesha uu fadhiyana waa la leenahay Soomaali oo dhan baa la leh dulmadiid baa la leh stakeholders baa nahay waxaan leenahay wixii khalada miiskan u garaacayna isaguna wuu ogol yahay marka whether you like it or not that is market principle ka dulmadiid umadan Soomaaliyeed intii aan karayna aan ku hoggaaminayna weeye inaan saxna sheegno khaladkana aan sheegno labadaba en akhiran waxaan u soo noqonayaa qodobkii ahaa waan shalayna waan ka hadlay maanta waan ku celinayaa qolada video ga soo gelisay markii la afduubay halgankii dulmadiid aan ku jiray asxaan weyn bay noo sameeyeen waan ogaa habeenka in video ga la duubayo in Cabdi Ilaahay gacantiisa ay ku dambeyn doontana waan ogeyn khadar dheere oo Cabdi Ilaahay seedigiya iyo ilmaadiradii inay hayeen waan ogeyn evidence runtii aan raadinayna bay ahayd oo ma aragtay codka qofka duubaya laftiisa in la ogaado gaariga laga duubayo la ogaado runtii wax weyn bay qabatay waxay kale ummadii tustay in arrinkaasi uu yaani arrinkii halgankii Cabdi Ilaahay lagu riday loo galay inuusan ahayn mid ciyaar ciyaar ah oo ahaa mid ilaa iyo nafhurid loo gaaray marka waad ku mahadsan tihiin khadar dheero waad ku mahadsan tahay ninka kale ee aadam in la yiraahdo filaya magaciisa maga aad ma garan farax miyam saad someone oo maarkay isna jigjiga jooga ninka soo galiyeena London buu joogaa waan ognahay laakiin qayb bay ka yihiin cid kasta oo evidence ka gacanta ku haysay qayb bay ka hayeen afduubkaasi afduubkaasna wali baaristiisu way socotaa waxaana laga balan qaaday markii uu dambeysay hadda aan Ethiopia aan joognay in ninkii geystay gacantaas lahaa horta mid waa xireen Cabdi Ilaahay buu ahaa kii laakiin fuliyay
in gacanta lagu dhigi doono. Waxaan idinku bishaareynayaa ninkii oo korneyl ahaa, korneylnimadiisa horta kow wuu waayey, number two yacni sharciga la horgeyn doonaa. Cajaladanna waan seef garaynay, originkeedii meeshu ka yimidna waa la ogaado, London baa laga soo geliyey, ciddii soo gelisayna waanu ognahay, iyada lafteeda waa evidence. waxaa kaloon idiin sheegayaa dowladda Maraykanku inay baarista qayb ka tahay, FBI-du qayb bay ka tahay, hay-adaha amniga ee Maraykanka oo dhan qayb bay ka yihiin. arrinkaasina waa arrin labada dowladood hadda dhex yaalla weeye, USA iyo Ethiopia. dowladda Ethiopiana way ogtahay, dowladda Maraykankuna way ogtahay, dadkii kale xogaalka ahaana waa ogyihiin. marka waxaan leenahay absame waa mid, Soomaali waa mid, kuumada waa mid, Soomaali oo dhanna waa mid weeye. ciddii rabtay inay annaga dhexdeeda ka faa'iidaysatana idinma soconayso. ka hadda xilka wareejinaya iyo kalagu wareejinayana waa laba wiil oo ilmaadeera weeye, oo siduu sheegayey ninka la yidhaahdo Faysal uu lahaa ree wiilwaal meesha waxba kama aha. Faysal, waxaan kuu sheegayaa ka laga bedelayaana waa ina wiilwaal, ka laga lagu bedelayaana waa ina wiilwaal naadirkii weeye, sidaa ula soco. jigjigana gacantii dadkii lahaabay kusoo noqotay, weligeedna insha allah ay ku jiri doontaa, waana la horumarin doonaa magaaladaas. xuquuqda dadka maaragtay kale nala deganna waa ilaalinayna hadduu ilaahay yidhaahdo. waxaan leenahay Somali State guul, waxaan leenahay madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar guul baan leenahay, waan ku garab taagannahay had iyo habeenba. maaragtay cid wixii saxanna saan sheegna waan kuu sheegayna, wixii khaldanna waan kuu sheegaynaa. waana maaragtay waxaan leenahay gacmo furan madaxweyne kusoo dhawow, runtii wax badan baad qabatay intii aad timid, oo kow ay ka tahay calankii sharafta lahaa ood soo celisay, astaantii soomaalinimada ahayd ood soo celisay. markii ugu horreysay oo qof Soomaali ah oo originka madax ka ah uu si cad oo bareed ah runtii uu u sheego halgankii ummadda Soomaaliyeed ay soo martay ee 64-kii, 77-kii, kii ka dambeeyey ee Soomaali Galbeed, itixaadkii iyo dadkii kale ay iyaguna mujaahidiinta ay soo mareen, kii oon lafta dhammaantood inuu ahaa halgan xaq ah oo runtii dadka Soomaaliyeed xuquuqdoodii lagu raadinayay. marka madaxweyne, taana waan kugu mahadcelinaynaa. wax aad qabatay calanka in lasoo celiyo, runtii dad badan dureen bay maalinkii aad sabab labadeennu aynu ummadda u sheegaynay, dad badan baa waxay lahaayeen way degdegayaan, these guys are going too fast. laakiin waxaad xaqiijisay within a month in calankii iyo astaantii Soomaaliyeed lasoo celiyo, in rag badan oo dad badan oo ka mid a kuwii ummadda dhibay ay maanta ay sharciga ay la horgeeyey, in badan oo khadardheeri iyo kuwo kaloo tuuga ay ku jiraanna iyagana sharciga la horgeyn doono, xasaanada laga qaadi doono, cid kasta oo ummaddaa ka gashay dembina iyadana lala xisaabtami doono. oo weliba aan jeclaan lahayn in maxkamad Soomaaliyeed, jaj Soomaaliyeed, xabsi Soomaaliyeed intii la keeno, in iyagoo aan maaragtay aan wax maaragtay sharciga la waafajinayo oo sidoodii suuli iyo boosmeere aan lagu ridaynin, in sharciga la horgeeyana maaragtay waan rajeynaynaa hadduu ilaahay oo gacan Soomaaliyeed, jaj Soomaaliyeed weliba uu xukuma cabdiilay iyo kooxdiisaba. dad badan baa lahaa lasoo celiyo, fikirka waa aaminsanahay in lasoo celiyo, jigjiga maxkamad lagu saaro oo runtii ay noqoto dadkii uu dhibka ka galayna oo ay ku markhaati furaan. marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin. waxaan leeyahay shaqo fiican baa socota, insha allah wax fiicanoo dambena waa la qaban doonaa. marka yacni walaaltinimadu wax ka fiicanna ma jirto. wiilwaal baa horey yidhi baan umalaya, narka ragga walaalo wuxuu ku dhaamaya ma jirto. in la wada tashado, wixii hawle la qabanayay la wada qabto, stakeholderskii iyadoo la ogyahay, waan ogahay madaxweynuhu inuu ogyahay, inuu ka xun yahayna waan ogahay, yacni khilaafkii hadda maaragtay muddada yar ahaa. marka
walaalkay Mustafa iyo hoggaamintiisa saraba waxaan leenahay aad iyo aad baan maaragtay idinku faraxsannahay idiin soo dhoweynaynaa insha allah idinkuna inaad ummadda aada si cadaalada aada ugu shaqaysaan ugu adeegtaan heegada iyo wixii nijaasta ahaana ee magaca maaragtay oo la xumaynayeyna iyagana in laga fogeeyo oo sida garaad kulmiya sheegay oo nafta saxda ah lasoo dhaweeyo oo kuwa tuugta ee heegada ee magaca oo laf ku dhuumanayana maaragtay iyagana laga waxeeyo oo dhinac looga dhigo oo weliba dunuubtoodii lagu qaado kuwii heegada ahaa ee magaalada gubay ee rafaadiyey. Marka waxaan idin leeyahay aada iyo aada baan maaragtay idinku mahadcelinayaa kasoo qaybgalka aada kasoo qayb gasheen. I know it's a little bit late inay Ethiopia u tahay, laakiin waxaan leenahay midnimo, waxaan leenahay viva Somali, viva ONLF, viva dadka maaragtay samaha jecel oo dhan. Dadkan jigjiga deganna waa dad walaalo ah, dad wada dhashay weeye, hal oday oo kuumada la yidhaahdaa wada dhalay. Dadka soomaalida kale iyaguna meesha nala deganna hal oday oo soomaali la yidhaahdaa dhalay. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya down heego, insha allah khayr bay noqon doontaa. Waxaanan soo dhoweynaynaa cid kasta oo samaha ummadda jecel oo si nabad ah raba inay maaragtay ay fikirkooda iyo nidaamkooda ay ummadda uga dhaadhiciyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.